ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay aqoonta ardayda dhigata madrasatul hidaaya ee degmada bursaalix ee gobolka mudug ayaa lagu qabtay xarunta weyn ee madrasadaasi munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka madrasadu ayaa waxa ka soo qayb galay marti sharaf kale duwan waxgaradka degmada waalidiin iyo ardayda dhigata madrasadani ugu horeyna maamulaha madrasatul hidaaya maxamed deeq aadan xuseen ayaa furay munaasabadani maanta oo ay taariikhdu tahay labada kun iyo labaatankii bishii saddexaad taariikhda hijirgana ay ku beegan tahay kun afar boqol afartan iyo kow toddobiyo tobankii rajab ee bisha toddobaad waxaan meesha ku qaban doonaa insha allahu tacaala xaflad qalinjabin ah insha allahu tacaala ayaa bandhigiis ugu jirta oo ardaydan dhigata madrasatul hidaaya insha allahu tacaala intii aynu maamulkeeda haynay insha allahu tacaala qur-aanka kariimka ahay baran dooneen baran hayeen insha allahu tacaala ay ku soo bandhigayaan haddii alla ka dhigo ardaydaas oo ilaa dhowr qaybood u qaybsami doonta insha allahu tacaala waxa ay meesha ka akhrin doonaan marka koowaad aan ku bilaaban doonaa ama ku iftitaaxi doono qur-aanka kariimka oo u akhrin doonaan insha allahu tacaala si ifraadi ah sidoo kale cabdikariim faarax guuleed oo ka mid ah macalimiinta madarasada ayaa waxa uu ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa ee ay soo martay madarasadani madrasadan alhidaaya waxaa la aasaasay sanadkii markuu ahaa shan iyo tobanka bishii saddexaad bandhigan waa runtii waxaad moodaa wax soo laablaaban doona waxaan isku taxallujin doonaa ilaahay hadduu idmo inaan bil walba aan badhig samayno oo madarasadu ay dhankaas awoodda saadho waxaan kale oo ay imada ay saari doontaa ama awood madarasadu bisha rabobaan oo kale haddii la gaaro inaanu samayno tartamo dhanka kalena cabdulaahi xasan maxamed iyo farxaan bashiir cartan oo ka mid ah macalimiinta madaarista degmada bursaalax ayaa iyaguna munaasabadani ka hadlay qur-aanka ilaahay wuxuu ku sheegay wax karaamo leh inuu yahay wax sharaf leh inuu yahay bani aadamkana ilaahay markuu tilmaamay wuxuu yidhi walaqad karamnaa bani aadama ree bani aadam waanu karaamay qofku marka uu qur-aanka ilaahay barto karaamo ilaahay karaameeyey iyo qur-aankii oo kariima oo uu bartay labadaa karaamo buu kuraansada gaaray oo darajo gaaray ma gaarin ilaa wuxuu ku gaaray xurmuu ku gaaray wuxuu kaa madan yahay macalinkaaga xurmuu kaa madan yahay waxaad ku xurmaynaysaa macalinkaaga mucaamalo wanaagsan waxaad ku xurmaynaysaa dhaqan wanaagsan waxaad ku xurmaynaysaa hadal wanaagsan waxaad ku xurmaynaysaa waxa kale yidhaahdo shukri iyo waxa kale mahadnaq baad ku xurmaynaysaa in aada macalinkaaga ilmahaaga soo barbaariyey inaad ixtiraam iyo xurmo uu ka helo si ilmahaaga uu noqdo arday ducaysan uu noqdo ugu dambeyntiina cabdinuur cabdulaahi cabdulle ducaysani oo ka mid ah waalidiinta ardayda madrasadani ayaa isaguna munaasabadani ka hadlay aad baan macalimiinta uguna mahadcelina uguna ducaynayna khayr badan allah siiyo ardada waxaan leenaa waxaa barateen allah inu barakeeyo meeshiina ka sii wada ilaahay waxaan ka baryaynaa in ilaahay uu kuwiinu ka dhiga diintii dalka iyo dadkaba u shaqeeya kuwa aan kitaabka ilaahay cidada kaga tegin kuwa fahma oo xaqa fahma oo ku shaqeeya oo noqda culimmada hadda inoo shaqeynaysa iyo kuwa ka waaweyn ba ilaahay inu ka dhiga ardadana ugu ducaynayna anagoo tan waalidiintana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dugsiga iyo waxbarashadiisa maasha allah aad iyo aad baan ugu faraxsannahay axmed daahir sahal axmed shaaciro warbaahinta caalamiga ee s b c degmada bursaalax